xubnaha qaban qaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug oo ka furmi doona 17 bishan ayaa maanta war ka soo saaray isla markaana soo dhaweeyay ergooyin ka kala yimid deegaanada maamulka galmudug gudoomiyaha shirweynaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug oo warbaahinta uu warbixiyay waxyaabaha kulankii looga hadlay sidoo kale kormeer ku tagay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa uu yiri ayada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyay qaban qaabada shirka dib u heshiisiinta galmudug lagu qabanayo caasimadda dhuusamareeb ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda sheekh shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha cabdi maxamed sabriya ayaa noogu yimid maanta waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada galmudug waxay kusoo booqdeen xaruntooda waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso sheekh shaakir waxau noo sheegay in magaalada dhuusamareeb oo dhan kuligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda waxaa soo dhammaystirmaaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey laysaski waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen laysasku oo ilaa maanta aan filaynay inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaar gareeyey oo lagu diyaar gareeyey goobihii la degi lahaa waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17 bisha ayuu furmayaa waxaan dhahaynaa dhammaan reer galmudug waxaan ugu hambalyeynaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka iyo waxaanu had gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda sheekh shaakir iyo mataqaanaa maamulkii galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqeynaaya iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida ee isku dhafka ah ee laga shaqeeyey ee amniga ilaalinaya aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan dhaqanka deegaanka galmudug muxuu ahaa dhuusamareeb ayakana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa siday ugu diyaar garoobeen iyo shacbiga iyo dhallinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada dhuusamareeb oo dhammaantood sugaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya meelaha kala duwan ee galmudug shirkan ayaa lagu wadaa in 17 bishan uu ka furmo magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug waxa uuna noqonayaa shirkii ugu horreeyey ee lagu heshiisiinayo beelaha dowlad goboleedka galmudug iyadoo la wado in lasoo dhiso maamul loo dhan yahay oo galmudugah waxaana inta badan odayaasha dhaqanka ay ka soo jeeda deegaanada maamulka galmudug ay si weyn u soo dhaweeyeen shirka 17 bishan ka furmi doona magaalada dhuusamareeb maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka star dhuusamareeb